horta aniga gadaal dambe ma ka fahmin ba meel qaldan inaan soo galno, because markaan soo bilaabaa ma fahmaa, waxaan is dhahay waa la saxbinaa, waa la istaagaa, wasiir dowliya imaade warkeeda maba jira xildhibaan. xildhibaan faa'isa istaagtay waa yaababa, madaxweynihii maa soo hormaraan. awreer banaanka lama wada taagnaa kare gudahiga ku jiraa saab ilaa u qabaa. marka xaafaddan maxaafad waa laga ogol yahay soo maa codka koraa loo qaadaan iska dhicinna waxyar waayahay. intaas kaftana ahayd. ugu horeen waxaan salaamaa xildhibaanada labada gole, sidoo kale wasiir ku-xigeenka dhallinyarada sportska, qorayaasha ugu horeeya Dictor Maxamed Kofi, kasoo qaybgalayaasha rag iyo dumar. inta aan ka tegayna aqoon la-aan ugama tegin ee anoo waqtiga ilaalinayo, waxaan leeyahay mansabkiina iyo magaciina iyo maqaamkiinaan idinku salaamay. sharafay ii tahay caawo inaan halkan imaado. horta buugga anigu ma akhrin, waana rajaynaya insha allahu tacaala inaan akhriyo, oo waaba ku qasbanahay sababtoo ah magaca ku jiro waa magac muhiimi ah, waaye waa magaca hooyadeed, waaye ambiya ku qoran, ambiya waa hooyadeed. qorayaasha qoraa ka mid ahaa wuxuu yidhi magacyadii hore ilmaha hadda jira ha loo bixiyo dhan, aniga ma qaba saas, sababtoo ah hadda ka hor hooyadee si kala idin baraa faa'iso walaashid waaye xildhibaanad. hooyadee waxaa la dhahaa Ambiyo Yuusuf Calasow iyo Culusow iyo sheeka isugu darsan. horta marka iskuulka macalinkaas ma dhib badnaa ma aqaano, maalmaan looba wuxuu iska qaadaha inuu ku weydiiyo magacaaga saddexan iyo magaca hooyadaa saddexan. dhallinyarada kaleo iskuulkii la joogto waxay leeyihiin Ruqiye Maxamed Cabdiya la dhahaa hooyadee la dhahaa midaa dhahay, mid wuxuu leeyahay Leelo Cali, magaca qurxoon adi heblaa Cabdirasaaq uu iska leeyahay. Ambiyo Yuusuf Calasow Culusow sheeki inaan isku daro leegu qoslaan diidaa marka. markaasaa waxaan dhahaa Ambiyo Yuusuf Calasow Culusow, waxaan dhahaa waa boobsina. markaan boobsiyo yah soo dhahay fasalku soo soconaa macalinka mogta ilaa dhegta oo ka imaada aan tartiib ugu sheega Ambi Yuusuf Calasow Culusow ilaa aan ka dhaho. horta kor uma sheegi jirin. maanta marka inaan halkan ku arko aadaan ugu faraxsanahay magaca hooyo. Ambiyo waa magac yar ciyaara maahan. sidoo kale Dictorku waxaan uga mahadcelinaa hal abuuradiisa, waxaan uga mahadcelinaa qoraalada oo qoro oo aada macno ugu fadhiyo. anigana sida aan hore u sheegay halkan maanta macno weyn igu fadhisaa inaan imaado, sidoo kale qorayaal fara badana joogo, waxaana rajaynaa insha allahu tacaala inay nagu casuumi doonaan bugaagta ay soo bandhigaan iyo waxyaabaha kale ay soo saaraanba, si aan maskaxdeenna u shiilno, mararka qaarna aan u akhrisano laftirkeena. haddii akhriska aan badinno waxaa moodaa inaan keeni karin inaan annagaba wax qorno. soo sheegay xildhibaan Cabdowna wuxuu dhahay inta annagaba ku badnaa jirne adinka maxaa soo doonteenoo dhahay. xildhibaan Cabdow waxaan dhahay haddaa idinka harno xantaa badaheysa waa naxamaysiina er. marka qof isku jeediin maanta dhan wax ma ka sheegi kartid moogta. intaas baarlamaanka leh waa hadda xildhibaan Cabdow iyo xildhibaan Gamaadiid iyo inaan magacyadooda sheegsheegi karaanoo microfoon hay macna ay leedahay, sababtoo ah baarlamaanka markaan joogno xildhibaan Gamaadiid haddaad dhahdo Bonte Fodor oo qaadaa maxaa dhaca magacaygaa la sheega uu leeyahy. marka waxaa rabaa inuu ii jawaabo markaas. hadda marka jawaab ma jiro waa isaga feefeegaari karaa. marka xildhibaanada saaxiibadee marna waa isqaniinaa, marna waxaa waaye midnimada iyo horumarka dalka uu ku socdaan maaragtay ka wada shaqeynaa. sidoo kale qoraalada kale oo soo socdo iyo qorayaasha kale oo wax qori doonaba waxaan rajaynaa insha allahu tacaala in ay wax ka qori doonaan kicintaanka bulsho
كعدي خوارج إسكت القادي تضرب قل يكنتن كيلومتر معركة إسكوفرتي وأود دليارة مد أمد صومالية إن قرالو هل أبور له أو معركة جيل كدنبان أغرسة دونا إن معركة وحلقة قرو وحنكلون رجينا المرة دي قوارجتي وحنك الله يجر دولي قاشان دقا اللي وقاتو إن لي دقيستن ورجيها هل كان باور كبا حمانتا وحوتي كرا هرقيسو هرقيسا دوتاقن وحوسيتي كرا جبوتي أنت أسن ديك دالي يارو إدعان دالي يارو لغو كاني عيار عياركو ما إمانين مركو حارجينينا إن شاء الله تعالى مقالو حال أبور لك إن لغا قوري دونو بواقتا دنبا إلا صو وضو إلا لن يرادة إيو أضياش إصو وضانا إني وحوغا سو دري دونان هدو إله رالي كنقضو ما دام إن عبارة هلا فديي ميكروفون كان عن إسكيها الواجع لالها إن عن إنت بادي ما أنت إسكيها دو لكن وسوكوبا أنت كفتان هدنا كفتان هلو قاتو يعني لازكو سيدة براعين أنت عادي هدنا سولو هذا abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhamaana adeegyada dahab shield group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyo ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada